tartanku waa qaybo badan yahay dagaalka TikTok ee ragga iyo habluhu isku ballansadaan ayaa labadii midkii soo baxa baniyo aad loo wadwadaayo bahdiina baraha bulshada iyagoo burursan dhaxbaalax burdaya Salma Cawad waxay noqotay boqorada TikTok kadib markay soo bandhigtay in ka badan 15 milyan oo ciid ah kuwaas oo ay kula wareegtay dhammaan saldhigyadii TikTok ee qaalmaha Soomaalidu ku baratamaan tartankaas oo la isugu xog sheegto oo ka dhaca TikTok live ayaa Umar Qura shaashada waxa qabsaday gantaalihii daraawiishka ee kalshaale iyo buuhooda ka soo dhacay ilaa ay gacmaha taageen ciidankii ka soo horjeeday kadibna budul sugaan iyo dhaanto sidii daraawiishta lagu yaqiinay ku sagootiyay daraawiishadan oo qurux iyo qiimo isku darsatay ayaa lagu qoofaray dhaantadan jigjiga laga qaaday ee boqorka dhaantada dubaha u qaatay salmaay xuddun iyo sarmaaye bilaay darwiishad saroosana ku kortay sinjiga boqoran iyo gobtii soole waa cabdiyaas kale oo isoo yeedhay dhaxbaxaya idinkiyo budul oo dashi iyo dhulkii daraawiishta ammaan kala duulay sinjiga boqoran iyo gobtii soole garaad sumcad la salmaay ku dhalo soomaalan qof kuula sin ma jirine بخران إيو قبدي صولي كانت سمحلا سلمى يكو دالو سوما لانقف كولا سنة تريني إذي ساقل كيو عدعيت صباحو سمي يميدا بسيبا سلمي أدنى كوغو سيفي ياي سيدي ساقل كيو عدقيت صباحو سمي يميدب سباقو إكبان سلمي أدنى كوغو سيفي ياي سلمي حد Ya bilay darwin shatsaro sana ku kortay salmay salma awaday sirat ifayo talih sudanay safki ayniyo dub safiya hey salmay rihid kuruh siyala hey salmay hudduniyo sarma ya bilay Shut up, Sarah. Sana ku kortay salmay.
Safiya hey.